halkan oo hoolka doorashada magaalada Baladweyne Goordho waxaa lagu soo gabagabeeyay doorashada kursiga ugu horeeyay oo ah Hobbs 86 isla markaana ay ku tartamayeen Fahad Daahir Haaji iyo waliba sidoo kale General Bayeb Ahmed oo asagana ka mid ah dad kale tartamay doorashada oo halkan ka bilaabatay isla markaana dadku codeynay ay ahaayeen erga gaaraysa 97 waxaa ku guuleystay kursiga ugu horeeyay ee Baladweyne lagu qabtay doorashadiisa Fahad Yaasin Haaji Daahir oo helay codad gaar ah 70 cod halka musharax la tartamay General Ahmed Bayeb uu helay codad gaar ah 24 cod waxaa xumaaday 3 cod sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer state ee dowlad goboleedka Kirishweelle Ahmed Xasan Diini sidaan ayay u kala guuleysteen Ahmed Bayeb Ahmed wuxuu helay natiijada codadka 24 Fahad Daahir Ahmed wuxuu helay 70 cod ergada soo xaadintay cadadkeedu wuxuu ahaa codka halaabay waa 3 cod totalka ergada halka ku soo xaadirtay codaysay waa 97 erga ayaa codaysay totalka doorashada sidaa ay ugu kala guuleysteen 70 oo Fahad Daahir Ahmed uu helay iyo Ahmed Dayib Ahmed oo helay 24 cod. Musharax laga adkaaday General Bayeb oo ka hadlay dareenkiisa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada halkan ka dhacday oo ahayd mid xor iyo xalaal ah oo dadka dhammaan ay codad ka dhiibteen waa siduu hadalka u dhigay. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa ergadii kursigan oo Ilaahay baa ruwaye magacyo badan loo bixiyay intii hore. Haddasa aad mooddee inay dadka iskala ay codayeen. Waxaa la rabaa dadku in la barto horta qaabka yacnaha tartan waxa la yiraahdo waxa weeye tartan micniis waxa waaye waa la badiyaa waa la iska badiyaa waana la badiyaa marka hore waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka ku guuleystay Hobbs 86 ayaan soo dhaweynayaa marka labaadna Ilaahay baa ruwaaye dadkii xamanaya cafi iyo masaamax waaye aniga iyo Fahad Ilaahay wuxuu maqraanti ka yahay xalay isugu kaan horeysay hal mar oo kalena waa kulanay kulan dambe iyo xiriir dambe midna maliyay anigu waxaan rabaa in aan maadaama muddo dheer soo shaqeynaa inaan isbarbaabeeyo dadaab Ilaahay baar waanta madaxweyne isu soo sharaxaaba hal cod baan helinba marka tartanka micniisu waa sidaas midda kalenta waxa weeye waxaan idiin sheegayaa barnaamij oo aadan ogeyn aan idiin sheegaa oo sir ah sirta midii sheegaa waxa waaye sirta waxa waaye anigu markaan isu soo sharaxayay qorshahaygu wuxuu ahaa ninkan Ilaahay baaro dad badan ma jecle ka faa'iideysa laakiin Ilaahay baaro dadka codeeyay iyo dadka kalenta oo Ilaahay baaro kasoo qaybgalayaasha iyo dadka maqlayaba waa ay sireen waxaan moodaa inay necab yihiin laakiin waxaan ogaanay inay wataan ugu dambeyn waxaa dareenkiisa cabiray una mahadceliyay ergadii dooratay xildhibaan Fahad Yaasin Daahir alxamdulillahi alladhi adhaba canna alxasan alxamdulillahi alladhi bina'udhi bikul saalixaat wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi ajmaciin cala rasuulillahi saxaabati alkiraami ajmaciin mid koowaad waxaan tacsiinayaa dadkii shalay meeshaan dhibaatada kusoo gaartay ayaaragab sidoo ku beegsadeen ilaahay inta dhibaatadii hawo naxariisto inta daawacaana ilaahay ha u fogaadayo oo caafimaad dadkagana siiyo marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka doorashada gudoomiyaha xubnaha howlwadeennada dhammaantood waan u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan iyo waqtiga ay geliyeen sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafka xildhibaanada labada aqal saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markaati inay ka noqdaan u yimid ayagana si gaar ah u mahadcelinayaa waxaan rabaa halkan inaan ka ilaahdo laba kelmadood mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda banaanka taaga soo geli doona ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacay kulleyda inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii carto iyo wixii ka dambeeyey tii carto un baana joogin inta kale waa dhex taagnaa hadba sidaan ku dhex taagnaaba
laakiin mar aniga lii codeynaya tan ay ugu horeysa. Marka tan waxaan ka arkay, tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kale soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa layidhi sheekh intuu tagu yidhi ducee. Marka uu duceeyay wuxuu yidhi xoolaha ku barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin wa sheekhan ka duceystaan rabaaye, sheekh hebel baa u socdaa, warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin. Marka doorasho dad bal, shuban baa ka horreeya, loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaanimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo, ee tirsigeedu yahay eber 86. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Kariji Maxamed Diiri ayaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdan ayaan ka baran doonaa. Cabdishakuur Maxamedxasan, Shabeelle TV, halka ay doorashadu ka socoto Beledweyne. Waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.